dawdaa kusoo dhawaada telefishonka somali news oo maanta marti noogu yahay madaxweynaha maamulka khaatumo rofeor galei oo kusugan magaalada wodwood madaxweyne kuso dhawo tvk somasaaaa daawadayaaawadaaa aad iyo aadbaad maadsantahay mudaa madaxweyne n madaxweynaha maanta waxaanu fursad ugu helnay anagoo muddo ka t v ha codsanana inaan la yeelano barnaamij aa bulshada aanuuga tuunsaarayno maadaama uu yahay madaxweynaha khaatumo bulshaduna ay ku kale aragti duwantahay siyaasada maamulka haatumo haatan meesha maraysomudanmadawenesi kooban waa kuma caan joogo hadaan idhaaho waxaan kasoo hadlayaa ilaa maalintii aan dugsiga hoose ka bilaaba laascaanood ilaa maanta u maleyn maayo adiga iyo dhageystayaashaadu inay danaynayaan waxaan u maleynayaa dadka badidiisu inay yaqaaniin dadka soomaaliyeed kolley inta uun laga yaabo aanuun shaqaalo ahaa jaamacadaha mareykanka markaan ka soo baxay dowladdii soomaalida ee waqtigaas lixdan iyo shantii baan shaqo u bilaabay gudoomiye kuxige degmadaas afgooyaan ku bilaabay shaqo wasaaradda arimaha gudaha kabacdina sanad malka joogay xamar baan ka shaqeeyay guddi markaa madax ra-isal wasaarihii markaa joogay allaa naxariistee cabdirasaaq xaaji xuseen oo arimaha jabuuti oo markaa dadka la warsanayay ma dowladnimoad rabtaan ma xoriyadbaad rabtaan mise faransiiskaaad rabtaan il dhulkaasaad kamidtahi inaad ku hadhaan referendum-kaas yaan guddidaas muddo ilaa sideed sagaal bilood iyana u shaqeeyay kabacdina siipaan ku wareegay iyakaa mareykan hadana i diray yp h d iaa ugasoo qaato markaan kasoo qaataa ian kusoo noqday macalin aan ka ahaa abasagabaa agaasimo guudka noqda warshadaa sunkurt nabaa la bedelay kabacdia mashruuca sunkurta wasiir baan noqday xukunkii maxamed siyaad bare kabacdina waagaasa waxaan arkay ama anaga iyo ragaan isku talo ahayn oo markaa xukuumada ka mid ahaa dhibaatadii dagaalkii een n kabacdi in ay dhibba ahayd soomaaliya ruushkiina waa ka goostay yurub iyo mareykankuna kalsooni badan oo markaa lagu qabay ma jirin dhibaatooyin badan oo dhaqaale iyo arimo istraatejiga wadankaa iyo nabada dhulka iyo horumar oo intii ka horeysay en nwadankaa waxaan soomaaliyana hore looga qaban oo dowlad ka horeysay qaban ka dambeysana qaban yaa la qabtay oo xukunka ciidamada markaa ahaa wax badan oo ama adeega kaabayaasha dhaqaalaa ha noqoto ama arinta nabada hanoqoto ama horumar badan oo arimihii abaaraha tamaantana haysa dhigeeda markaa jiray markaa xukuumad runtii xoog badan dowlad ay saaxiib yihiinoo iyana markaa aada u taakuleynayso ruushka ahaa yaa waagaa inoo gurmaday hadda unbaynu dareemaynaa xukuumad la-aani waxaa inoogu fadhido xukuumad la-aan ama xukuumad aan awood badan lahayn saaxiib la-aantuna waxa inoogu fadhidayana waa aragnaa calaa y xaal anigu waagaa waxaan goostay in <muchos> aniga iyo ragaanu no markaa isku tala ahayn oo mudoba naga qaadatay mudo sanad iyo bara in hadaana wadanka gudihiisa waxba ka qaban karan no badeli karansiyaasadaha in inaanu banaanka u baxno sidaasaan banaanka uaaaa ugu baxay dalka like. mareykankan in tegay jaamcadaha mareykanka intii an dalka like ka maqnaa wax ka dhgailaa sagaahaniyo todobadii

gudoomiyahaa guddida baayac mushtarka ee soomaaliyeed ee imaaraatka ku nool ayaan tegay tii un baaba anaanba ku talagelin ay noqotay uun inaan xamar tago priime minister ka noqdo waqti badanba ma aanan joogin laakiin arintii runtii tammaanta taagan oo laga yaabaa tamaanta taagana inay kaba sii adag tahay wax badan oo xamar laga qaban karaa dowlad aan dhaqaale lahayn oo ciidan lahayn oo system of administration wax u dhisan ninka siyaasiga madaxweyne iyo prime minister iyo wasare iyo xitaa baarlamaan ilaa heer waa la dhisi karaa laakiin haddii aan aasaasku oo maamul kuu dhisan oo ciidan kuu dhisana uu joogo runtii sidii wax loo qabtaa waa adkayd anana isuma aanan turin qolyahayagiimarkaa meesha joogay anagaaba kala dhammaan weynay sidaasay noqotay hadana nan koley barlamaanku markaa anooba hawl ku maqan oo waxay ahayd markii sebtember n qaraxii guryaha dhaadheeree maraykanka new yor yaan u aaday qaramada midoobay iyo dowlada mareykankaba inaanan anaku waxaa shuqula kulahayn marka aan washington tegay yey ahayd marka baarlamaanku kalsoonidii anigai xukuumadaydi kala noqday anigu markaa sidii dad filayeen meeshaydii ma joogin waa imi xil warajibaan sameeyey kabacdina maraykankaasaan ku noqday jaamacadaha n maraykanka mid horeba aanan aagaanan utegin oo minnesota jaamacadaas yaniyana rofesor uh, nimo aan ka bilaabay iyadaa sidii xaaskayga iyo caruurtaydii ay u joogaan muddo uun kabacdi iyo qabanqaabadaa iyo somdowladd soomaaliyeed oo la dhisayo iyo maamul khaatumo oo la dhisayo yaa iyana jirtay kulley uun khaatumana warkeeda dadku waa hayaan rag uun iyana dibadaha ku noolaan badnayn yaanu hawshaa mudo sanad iyo bara intaan shirka london ba la qaban aanu isku mashquulinay shirkii london baa la qabtay kabacdina waxaa layidhi bahasha tanu inta dibada qurbaha ku noolun hawshan malehe dadki waa in lagula noqdaa sidaasaa guddii shan iyo tobani ay dalka u timi tuulo kasta oo soliy sanaagiyo caynana ay u tagtay waxaa muuqatay dadku inay diyaaru yihiin in la shiro in aayahooda laga taliyo tiibaana shirkii taleex u ka jawaabayey ismadii markaa dadka reer soliy sanaagiyo cayna lahaayeen oo saddexiyo toban haabaa isu yimi ilaa sideediyo toddobaatan cuqaasha kamida oo boqol iyo saayidabaa isugu yimi culamadii oo kala dariiqooyinaa isu timi qurbajoogtiibaa timi shirkaas dad soomaaliyeed oo kale meeluu ka dhacay ma jirto iyaku waxay markaa ku tashadeen oo su-aalaha layswarsanayey ay ahayd war horana dad inakii waxay ku taliyeen in somaliland wax lala wadaago haday taasu dhaqi weydena in puntland wax lala wadaago labadaba waxaad moodaa in dadku ay dhaliilayeen dadka afar santa kuneirakisgutm intaramiga gudiga rasmiga ah ergdahad asde boqoi konton maqwaba ahad gudidaasloo kala qaybqaybi sadx gudi iyaa lai kasoo taliya warka wad hayyaku taliy markaatumo maamul inaan samayno magacaana loo bixiyo ismada iyo cuqaasha iyo intii meesha joogteena taasay isla ogolaadeen waa bishii january laba kun iyo labiiyo tobankii taa dariiqa markaa ay ismada iyo intayadii g eleven ama g six baanua markaa ahayn kuley dalal badan waa tagnay taleex baabuur baanu kaga soo baxnay ilaa jigjiga ku tagnay adisababaan tagnay dowladda etoobiya aan aragnay dowladda ethoobiya markaana ninkii priime minister-ka ka ahaa ee melis iyagaaba nagu casimo oo yidhi adsababo kaalaya waxaan rabnaa inaan idin dhexdhexaadinay idinkaiyo somaliland madaxda somaliland annakaa u yeedhayna way u yeedheen wadahadalkaasu qoliyahaa somaliland baa markaa ka cudur daartay arintaasu uun sideediibay usoo jiitamaysay cali khaliif su-aashaadi weydiinaysay hadday ay intaas waxaan u maleynayaa waxaanu raacsanayaa xukuumaddii laga dhisay xamar oo layidhi dowlad kumeel gaada in laga gudbo oo xukuumad rasmiya oo adduun weynuhu ictiraafo in meesha laga dhiso tiibaan ismadii markaa tobaneeye iya koo ah rag badanoo cuqaal ah annaga intayadii g sx ka ahayd inbadan innaga tirsan aanu meesha isugu wada tagnay waagaana untaladaa saasaan uga qeyb galay xildhibaan baan markaa noqday anigu kabacdina arimahan uun khaatumo iyo walwal uu naga hayay shirkii taleex wixii ka soo baxay iyo qolyo markaa la madaxda u noqday oo madaxweyneyaal iyo maamul dhisnaa oo duruufo adag runtii la kulmay ragga qaarkoodna markii dambe ay meeshiiba ka dhaqaaqeen waxay uu noqotay markaana in la yidhaaho awalba waa loo balsanaa sanadka bacdi ama sanad iyo berka bacdi in laysu yimaado tiibaa tileex lagu tegay de wixii ka dhacayna waa la ogaa waa tii ay somaliland horena puntland meesha u weerartay oo ay runtii wax lahan badan dadka kaga tegay ay puntland ku dhaqaaqday somalilandna waaba soo gashay waa uga soo baxnay sidii baa saax dheer iyo un hawdka ilaa intii loo joogaa haddana arimahaas uun qabya waa halkeedii taas uun baan anigu ka doorbiday in taan dibadaha ku noqon lahaa ama xamar xildhibaan ka ahaan lahaa inaan meeshan imaado in wixii aan qaban karo aniga iyo in badan oo wanaagsan oo maamulka iyo baarlimaanka iyo loo doortay iyo shacab badan oo diyaar u ah arimahoodana aan loo sharxayno tabliiq siyaasi a oo badan aan u baahnayna ku qanacsan arintaas uun markaa waxaa weeye wixii waxba layska hagran maayo taa unbaa weli lala legdamayaa waana aaminsanahay insha allah in lagu guuleysan doono aada baa umahadsan tahay mudan madaxweyne tacriif weyn baad bulshada soomaaliyeed ee ku daawanaysa oo laga yaabo boqol kiiba boqol badii inay magacaaga yaqaanaan maanta xog bay utahay in t v-ga somali news aad taariikh durugsan aad ka siiso oo jiritaankaaga mudana madaxweyne waxaa jira wadahadal aada la furteen maamulka somalilan ee wadahadaladaasi dadka inta badan deegaanada kasoo jeeda way ku kale aragti duwan yihiin hadaba wadahadalada somalilan iyo khaatumo maxaa gundhig u ah waxaa gundhig u ah oo aan ma raba laga muxuu ahaa laga habaabaynin dadkanu dhulkay ku nool yihiin horena ilaahay ugu abuuray distoor bay leeyihiin maamul bay leeyihiin saddex golaa ah dastuorkay ku taallaa arimaheenu haddaanu dadkaasooliyo sanaag iyo cayn ku nool inaynu ummadda kaleba kama liidane inaan maamulkeennana inana dhisanno maamulada aan dariska nahayna epuntland iyo somalilandna inaan xaajadeenna aan ula tagno muran baaba labadooduba ay ka qabaan oo leeyihiin annakaaba dhulka leh waxaan maqlayaa koley lagu kala baxay midhn puntlandna waxay tidhaahaa dadku waa annaka qolyaha somalilandna waxay yidhaahaan sumadayadiibaaba ku taalla oo ingiriiskii baana wada xukumi jiray war labada midkoodna kuma murmi karo war waxay yihiin iyagu wax ka liita meeshan kuma noola war dadkaasu markay isu tageenna distoorkoodana waa ku taallaa meeshay xaajadeennu taallo in wadahadalo lala galo haddayna wadahadaladu shaqayn waayaanna si allaale siday ugu suurtagalayso dagaala xitaa ha noqotee inay ka xigaan dalkooda si ay ku xoreystaan kuwaasu dhulkay leeyihiin ee khayraadkay leeyihiin duullimaadkuma aha intooda dadkan inay iyana sababay u sheegtaan anagaa ku xukumayna smaali fo obay wuxu qaybsata qabaail bay ku dhisan tahay dee qabiilka odhanaya anaa kule waxaaumalena somaalia meel kale inan jirin waxa ka ogolaada ee reer sool iyo sanaag iyo caynana waxa ay rabaan ee ugu adeegayan waa inangumeednimo wadahadaladan inangumeednimo iyo madiidinimo anaku uma soconno dadkii hore meelahaa tegi jira rabaa waxaa layihi warbal biy ka waran ma lagu naaxaa biyaha rnaniga gadaashayda ka fiiriya inlagu naxaywar kuwa jooga hadawaanbanrwar waxay ku suganyihiin baanu aragnaa war dadkayaga cadquudheed uma rabno wadahadalkaa somalilan waxaa naga dhab ah oo wadahadaladan waa bilaabmeen mar uunbaaba shir laysugu yimi addisababa soomaalidu waxay tidhahaa war hal isii iyo ho hadal badanbaa u dhaxeeya wadahadaladaasu waa bilaabmeen meeshaannu ku hiranaynaa hadday noo suurto gasho waa in nabad lagu wada noolaado waa in cid walba waxa iyaka dantooda iyo ayatiunkooda ay ka tashadaan hadii laysla jaanqaadi karo oo waxyaalaha qaarkood laga heshiin karo bal iyana in la holiyo wixii laysla yeelan karo hadiiba wax laysla yeelan karo waxaasuna wax lagu degdegi karo oo bil iyo wiig iyo sanad iyo kusoo dhammaanaya iilama eka ilaahay dee waa laga yaabaa dadkaa quluubtooda inuu isu soo jeediyo oo ay isla jaanqaadi karaan laakiin jaanqaadku war cid aan aniga iyo maamulkaanu maanta nahay cidaannu u adeegayno ama arimahayaga ar uga dambaynayno iyana waa u sheegno waa ogyihiin kuwaa wadahadalku naga dhexeeyaa war kuwa meelahan waxaas wada ee wararkaa wadwadaana waa caalwaanimo war wax bedel u noqon kara waxaanu ku talinayno ma hayaan wax bedel u noqon karo nabad iyo meelaan ku hirano aan wada raadino iyaku ma hayaan tan hadaaanu gacanta ku haynana waaa u malaynaa ma ogola ma rabaan bataausoo noqon doona waaan anauu hirwadahadalada ka rabnaana waxaweye dadkaa waa rundhulbaa naga dhaxeeya waana la wada xukumi jiray ingiriis baana wada xukumi jiray war waxaa ka dambeysay afar casho yaa somaliland maamulkeedaas dhisnaa war dowlad aduunka laga ictiraafay may noqon war dadka dhulkan u dhashay iyakaa hormood ka ahaa inay dowladnimada koonfur laga sugayo ay kamid noqdaan oo dowlad weynoo soomaaliyeed la wada dhisto hormood bay ka ahaayeen sidaasay xamar loo tegay sidaasaa dowlad la wadaleeyahay lagu lagu dhisay haddana dee waa ognahay julay kowdeedii kun iyo sagaal boqol iyo lixdankii ilaa xukunkii maxamed siyaad bare intuu burburayay arinta somaliland arin taagan bay ahayd qoliyo dhallinyara oo ciidamada ahaa oo inqilaab isku dayey oo arimo markaa iyaka ay u muuqatay in waxay nasiib u lahaan lahaayeen ama qeyb ulahaan lahaayeen inaan la helin iyakoo u muuqday niman militari eh, military academiska ingiriiska ama ha noqoto santhirs ama mons ha noqotee kasoo baxay inay madax u noqdeen nimanay iyaku markaa u arkayeen inayanba soo marin tababarkii sarkaal ee eh, military calaa aya xaal taa kuma dheeraanaye waxaa uun muhiima dadka uun somaliland ku nool inay marwalba arkayeen gorgortanna iyokaabay yidhi gorgortan ma gelayno sida labada gobol ay isugu darsamaan annakaa iimaansan wax walba inay ka weyntay dowladda ina wadala noqdo wixii markaa lasii kala qeybqeybsanayo markaa la sugo in ilaa waagaa ilaa inta maxamed siyaad bare xukunkaas uu meesha ka baxayo arrimo taagnaa waa jireen annagu haddaan khaatumo nahay mar walba mar walba mar walba waxaanu lahay kala go-a soomaaliyeed cidna dan uma aha hadda lafteeda arinaanu boqolkiiba boqol ka quusannay ma aha laakiin maamulkii jiray ee xasan sheikh maxamuud madaxda ka ahaa waxaanu u aragnay inay sababaha ugu weynee annagu haddaanu khaatumo nahay nagu kalifa inaanu nidhaahno maamulkaas kama midihin xidhiidh lama yeelanayno waxaan u malaynayaa ciddii uun maraan tagay shir caleemasaar cabdikariin xuseen guuleed madaxweynaha galmudug loo doyahay maamulkanna waa dhammaynay habka federaaligaanu dhisaynana waxa uun hadhay muxuu ahaa hiiraan iyo shabeelada dhexe maalintaa hortiisa waxaan ka yiha ada xasanow hadda waqooyi wixii garowe kor ka xiga habkan federaalkaad sheegaysaa kama dhex muuqdo somalilan baa la ohan jiray wadankay kala goynaysaae maanta adaa kala gooyey war anigu taasaan hadaanu khaatumana nahay maamulkaa anagu shacabka soomaaliyeed waxba kama sheegayno maamulkii ka dambeeya ee laga arko dan soomaaliyeed iyo ummadan sool iyo sanaag iyo cayn oodad kale shacab kale oo tadxiyada uu u sameeyey ama inta u soo maray ama rag dadkaga dhinta ha noqdo ama burbur hanoqoto ama qaxooti hanoqoto wadanka gudihiisa ku filiqsan ama dibadaha jooga ha noqotee war inta dadkan magac soomaaliyeed iyo midnamo soomaaliyeed loo gaadhsiiyey weli sidiibay dhiigu u da-ayaan sidiibay qabuurahoodii qof haweenoo laga dhintay iyo caruur agoonihii sidiibay ugu muuqdaan midnimo soomaaliyeed oo annaku xadhkaha kuma madoobeysanayno danta ummaddu ay leedahay hadday u adeegaysana wardad lagu xanuuniyo ma nihin arimaha somaliland aan qabo inaannu ka wada hadallana anigu waxaan qabaa haddii ummaddii hore ee somaliland la odran jiray ay noqoto ummad iyaku ka heshiiya waxay leeyihiinna meel uga soo wadajeesada goonyahana ka wada jooga oo cidina ayan marti ahayn cidina ayan u arag in waxayan jeclayn lagu hayo waxay iyagu nin walba gacmihiisu biyo kaga dhargaaya ay raalli ku yihiin anigu waa qabaa rajo soomaaliyeed xitaa inay halkaa ka dhalan karto rajo aan maanta xamar ool inay taa ka dhalan karto waa qabaa somaliland iyo wadahadalada iyo intaanu ka leenahay intaasaan kaga baxay aadbamadsantahay mudana madaxweyne iminka bal dhankaasiyo buuhoodle waxaa jirtay in dhowaan magaalada buuhoodle ciidamo aada iduku sheegteen in maamulka puntland ay ka amar qaataan ay hakad ku geliyeen diyaarada halkaas aada wadanka jabuuti ugu bixilaaydeen dadka inta badan siyaasada khaatumo kasoo horjeeda waxa y sheegayaan warar ah in madaxweynuhu iyo xukuumaddiisa markaa waftigii raaci lahayd ayagu diyaaradii fasixeen ayna iyagu door bidayeen inaad hargeysa aada ka duushaan arintaas maxaad bulsho badan oo ku jaawareersanaad kaga qancinaysaa waxaan dee horta inaan la qancin karayn baaba jirta inamadan layidhi iyakuba ku andacoonayaanaale ciidamada puntland baanu annagu ka tirsannahay oo hebel iyo hebel iyo hebel loo garanayo oo maalinba mid hadlayo war waa ina kiistiid war waa afweyne ninka layidhaah cabdiraxmaan cabdilaahi axmed nuur war nimankaasu dee wax laga samaynaya maahee iyakaaba leh puntland baanu anaku ka tirsannahay iyakaana masruufa waroy hadda warar ay wadaanba waaba maqlaynaa oo eheladoodii iyo tolkoodii ay yidhaaheen war waxaanaad wadaannama dhaqaan inay hadda ileeyihiin baaba igu maqaala ah oo wararka igu soo duulduulayaa wardee anna ku shaqaalaannu nahay mushaahar baanu qaadanaa waxa qudheena laga rabaana dee waa inaannu hadalka yaga aanu tuuranno arintan erboortka ka dhacday buuhood le war hadal ma ahayn war waxay ahayd ciidan tecnia ah oo xeryaha nimankaasi joogaan ka yimi iyo askartoodii oo la garanayo yaa meesha nagu horjoogsaday iyakaa diyaaraddu intay soo deginba toogtay ilaahbaaba ka badbaadiyey markay soo degtayna goonyaha ka maray baabuurtoodii iyo koo wata anigu waxaan qabaa shimbir baa jirta kuley afingariisiga kuku la yidhaah umaleyn maayo dhulkeenna inay ku nooshahay waa shimbir aan dadaal badnayn waa shimbir kuwa kale markay shimbiri ay ay riman tahay buul yar bay u dhisataa caruurteeda shimbir baa dhulka ungaalada ku nool kuuku la yidhaaho iyadoo buul ma dhisato waxay raadsataa buul dhisan oo shimbir ay xoogaa ka xoog badan tahay ay ubadkeeda ku hayso meeshii bay gashaa meeshiibay iyadu ubadkeeda dhigataa marka af ingiriisigaa la yidhaaha cuoku indenest waroy ciddii fidmada inamada soo dirtay bay ahaaeen waxaa erbourtka yimi ee annakana isaga kayo dhigaya markaa maslex inay wadaan annakaa inamada la hadlayna anugu markaa dood inaan la bilaababa ma rabin war hebel iyo hebel baanu u marayna war ninka jubbada u tashadaee eirboortka noogu yimi ee lahaa inamadan la hadlayaayo hadda waa bixi kartaan war kii fidnada dhigay inuu abaal ka dhigto iyo inuu wax keenay waa iigu muuqan weyday war isagana marti buuhoodle ugu noqon mayno erboortkana ugu noqon mayno isagana waa la yaqaan anaa diiday inuu soo dirayna isna waa ogyahay reer buuhoodlena waa ogyihiin kii soo diray adiga ha kuu noqdo nin xaajada dabdamis galaya dee munaafaqnimada ugu weyn weeye taaso anaa ka diiday haddana aan ka ogolaanaynin erpoortka iyo ku diyaaradda ma soo kirayn lacagtooda kuma ay bixin dhismaheeda kama qeybgelin uguma madna sheeganayno waxa loo keenay ee inamadaasu ay gacmahooda ku duminayan inamada maaha inamada waa lasoo diraye war aan dhowr jeer ku celceliyey oo reegadoodkaa waxay yidhaahaan war nin hadduu dhagax kugu soo tuuro oo ku dahro war dakharkaa iyo dacwadaad leedahay ma dhagax aad u qabsataa mise ninka kugu soo tuuray war inamadaa cidda soo tuurtaana anaku dacwada u haysanaa burburinta buuhood le hadday emmigration ka tahay hadday airpoortka tahay hadday is-xukunkooda tahay ee dadkaasu dad iyako is-xukuma dia cidda diidan cidda diidan meeshaa maamulba inuu ka dhismo warwaaddad maalintaa hore ess bay diideen khaatumay diideen hadda hadda waaba odhan karaan kuwo meel kale ka yimi oo biyo soo xarfaday cabbaaba hadda noo yimi hadda xagla toosiiye biyo xarfaday ma soo cabbin hadda indhasheel hadda biyo xarfaday ma soo cabbin labadooduba laba ninoo ree buu hoodlay ahaayeen eedda iyo dagaalka annaka hadda <coughs> lagu <laughs> hayaa iyakana lagu hayay war dadkaasu maamul ay leeyihiin ma rabaan inuu ka dhismo buuhoodle war iyakoo qabaa'ila waxay rabaan inay yidhaahaan anaa u caaqila anaa jubbada u gashan oo dowladda etoobiyana la xidhiidhaya hadda waa qabaa'il dowlada somalila ama maamulka somalilandna la xidhiidhayna wartaasu wartaasu gudin geed kuu goynaysana maaha maamul ay ku dhisanayaan iyo danay ummaddu leeyihiinma aha kuwaas aan jawaabtii ku noqda eh war ciddii fidmada markii horeba keentay ee inamada soo dirtay nooma ergeyn karaan hadday daacad ka yihiin dee inamada ma soo direen inay annaka iska dhigaan dadaan waxbaba fahminoo maanlaawayaalana kamaana uh, arisan haddana ka akhrisan mayn adbaad umahadsantahay mudane madaxweyne waxaa jira dhowaan intii aad ku sugnaydeen wadanka jabuuti n waxaad ka qeyb gashay munaasabadii labada ergoe <laughs> labada <laughs> guddi ee farsamo ee khaatumo iyo iyo somaliland shirkii ay ay isugu yimaadeen oo qodobada ay kasoo saarayeen nhadalkii hadaladii <laughs> aad ka jeedisay mudane madaxweyne waxaa kamid ahaa n siilaanyo dadkan dhexal buuga <laughs> tegayaa runtii iyaduna saameyn weyn bulshada ku keentay hadal kale ooo dadkuna a urju ay turjunteen baa jiray oo ah farmaajo warbalxamar n ha ku ekaado imika amaxamar buu madaxweyne u yahay taas maxaad jawaab ummadda kasiina dee wixii cadow khaatumo u ah oo danta ummadda u ah warkay iyo ku farsishaan in bulsho weynta reer khaatumo ay dhabarka u ritaan horta laga fiican hadawaabay isbidnaano dad caqli badan oo aan la siri karin oo dabinka booda oo inaku markaynu wada joogno waa isnidhaahnaa war siilaanyo waa ninaan aqaano war hadduu yidhi dadkayga yuu dhaxal uga tegayaa siilaanyo hadalkiisa gaaliya islaamba ay nooga soo wariyeen gaalaana u badan waxa noo sheega uu leeyahay legasy ama dhexal baan dadkayga uga tegayaa war nimankaa guddida ah ee farsamo annakoo wada fadhina yaan hadalkaa idhi haddaad reer somalilan tihiin madaxweynaha warka laga soo tebinayaa waxaweeye dadkayga dhexal baan uga tegayaa hadda dadka laga hadlayaa waa ayo ee isagu markaa uu ka hadlayaa waa kuwiisa waa kuwiisa haddii kuwiisa uu dhaxalku uga tagaa noqoto inaka oo nabad inana hela dee inaka lafteennana dhaxalkaasu waxbaan ku yeelan karnaa oo inaka lafteenna dee sacyigaasaynu wax ka gallay nabadiibaan wax ka gallay danteennaaynu guntiga dhiisha iskaga dhignay roy warka sixrusheeg sixir ka daran warwarkan anigu yidhi kaasuu ahaa war anigu marnaba ma odrhan warka uu siilaanye yidhi ee dhaxal baan somalilan uga tegaya hadda kuwa reer sooliya sanaag ugu da-weyn oo dibadda ku nool oo ilaa lixdan sano dibadda ku noolaa yaa ugu badan wax warkaa ku celceliya war warkaan mana odhan ma odhan karo war anba maanlaawo ma ihi warwarkaan idhi hadda t v-gana ninka warka duubayeena nin reer somaliland u ahaa war t v-gana klib yar waxaa laga soo qaadaa hadal yar oo haddii la doono sidii la doono loo idhidkareeyo loo geliyo war xitaa haddii saa ku soo baxay war ma odhan war anaa ugu sad kordhinaya wixii madax soo maray somalilan iyo kuwa hadda jooga oo axsaabta ah ama kulmiyo laftoodu ah ama mucaaridka ah yaan wadahadalada somaliland iyo khaatumo aan rabin war hadduu leeyahay anaa raba oo dadkaygay dantoodu ku jirtaa oo waxaan uga tegayaa dhaxal waray arintaa garowshiyaan ka bixinayaa annakana waxaanba u aqballay inaan wadahadallo waa warkaa uu ku celcelinayo isaga uunbaanuba rabnaa inaanu tijaabinno inay ka dhab tahay iyo inay tahay war aan ragga kale kuwo wasara ah kuwo baarlimaanka ku jira oo leh waxaanuba ku abtirsannaa sooliya sanaag iyo cayn yo aan wada hadalka rabin oo lagasigaa ama dhexalkaa uu sheegaya aan rabin war ninkaasu yidhi cidda ugu badan ee igala hadashana waa maraykan waa ingiriis labadaa subad so labadaa dalba dad madaxa oo ka tirsan ama diblomaasiyiinta warkaa ama kuwa qaramada midoobe warkaa waa noo soo gudbiyaan warwaruu isagu dadkiisa hooshoos Hose, ahaan ugu yidhi ma aha ee waa miduu iyakana ku yidhi dadkiisana ku yidhi annakuna shirkaa addisababo maraannu isugu nimi dee warkaa saasu ugu celinayay warxanay ku hadh ciddiisa warkaa rabta ee iyaku rabta inay halkeeda ay ka sii wado ee cadowga khaatumo ah dee iyaka ninbaa layihi waaku caayheebcay hebel awalbacolbaanu aha de inta warkaa sii wadwada somaalidu waa tiahaha igakii haday maqaarka ay diidan taha aaaa meel horeaka uruursan jirinb a ruursanas warkana diidan waa ognahay waxaan laga dhaadhiciyey ee dhabarka u ritay warka dhabtee jiraa waa kaa waa raacinayaa ta madaxweynaha loo doortay xamar war maxamed cabdilaahi farmaajo waa ninaan aqaan war waaba nin ehele aan nahay warshaqada dowladda markaan bilaabay kun iyo sagaal boqoliyo shaniyo lixdankii siilaanyo iyo rag kale oo reer sool iyo sanaag iyo cayn ahoo uu ka mid yahay faarax warsame cismaan axmed bootaan dhakaar iyo farmaajo hooyadii waleewasaaradda qorshahanu shaqo aan kala bilaabay intooduba waa iigu horraysay halkaasay ka shaqaynaysay waa iqiin abtiyaashii baan aqaan waa nin reer abtiyaal jecel waa ninaan macaruf nahay markii la doortay run ahaantii run ahaantii ma filaynin inuu ku guulaysanayo laakiin aad iyo aad bay ii taabatay doorashadiisaasu waana u hambalyeeyey warwarkaan idhina wuxuu ahaa war xamar ciddii timaada mucjise rabbaani uunbaa xamar wax lagaga qaban karaa war meeshaa waa aqaan war nin ama madaxweyne ama xukuumad yar ama baarlimaan yimi oo hore aanu wada shaqayn oo tiim ahayn oo rag is-xushay oo iya ku u wada dagaalamaya oo barnaamij siyaasadeel wada leh war dadkanu maaha war wax u sii dhisnaa oo ciidamo ah oo soomaaliyeed oo barnaamijyadaas si hagarla-aana u hirgelinayaa war way dadaali laakiin ciidanku uma habaysna war, war maamul kasta hadda trump waa la doortay ninkaa donald trump ee maraykanka ah war ilaa intii maraykanku jiray madaxweyne waa la doortaa koongaress waa la doortaa laakiin sistem dowladeed baa jira maxaakimbaa jira ciidamaa jira maamulbaa dhisan maamul civil service iyo administration baa dhisan war hoy maamul ummadda soomaalidu ay wada leedahay oo karti iyo hufnaan siduu cabdirasaaq sheegi jiray ku shaqaynaya war cidna lagu eedayn maayo laakiin ma jiro war midaan anigu idhi waxay ahayd maxamed cabdilaahi waa loo doortay war hawsha xamar uu ka hayo ama ay tahay inuu w uu ka xalliyo oo dhibaatooyinkaa badanee haysta uu xal u helo war middaan anigu ka hadlayay taasay ahayd warkaan idhina kaasuu ahaa mid kalena reer sool iyo sanaag iyo cayn bay ahayd inaan dareensiiyo war durba durbaankan lala boodayo iyo haamahan waaweynee qandiyadan waaweynnee la tolanayo war war hoos u dhiga war waxaad ka sugaysaan xamar ninkaa xitaa war umay footeyn reer sool iyo sanaag iyo cayn umay footeyn war reer sool iyo sanaag iyo cayn toban cod bay lahaayeen war inankaa u ergeeyey ee yidhi abtiyaalow ii footeeye gabadh baa u footeysay war hadda kuwa ku dul, dulmahanaabaya iyo kuwa durbaanka halka ka tumanayaa war siyaasadda macruuf laysuma sameeyo qaraabaynu nahayna wax ka weyn baa lala gola tagaa war anigu taana waxaan lahaa haddana leeyahay war reer sool iyo sanaag iyo caynow war waxaad idinku waxaad idinku leedihiin oo aad geelaad dhaqateen unbaad caanihiisa ka dhirgi kartaan war haddiiba dadkaa haddaaan lahaa waxba m ninkaa may dooran dee idinku ma aydan dooran niman meeshaa tegay yaa doortay oo wiilashoodii iyo miduy qaraabo yihiin meelahaa u dirsaday nimad barnaamijaynu leenahay iyo aayatiinkeenaynu leenahay an u dagaalanno iyo waxaad wax ku noqon lahaydee xamar haddaad tagto aad odhan lahayd tobankaa cod baan leeyahay war kuwo saddex cod leh yaa looga hanweynya sooliyo sanaag iyo cayn la-ano saddexdoodaa wada socda sadexdoodaa qadiyadda aaminsan waray warkayaanan ku dheeraana dhinkaa hagarli-i markii hore brahim ministerka loo magacaabeyna shir lagu qabtay london yaan ka qaybgalay telefoon baanba kula hadlay markaana waa u hambaliyeeyey waa ugu duceeyey waxalaale waxaannu kula qaban karnaaaanu kula qabanaynaabay ahayd ugub arintan maaha markaana saasay ahayd haddana waa u hambaliyeeyey warkaan idhina waa kaa waxaan isaga gaar ahaan ugu dhaliilo aniga iima muuqato ninka helay codka aan anigu ogahay xamar ka dhexhelay qoroy ninkaasu nin la dhayalsan karo shaqada uu qabtay iyo dadka inuu kasbado oo codkooda helo war waa wax raganimadiisa iyo nin siyaasi ah oo lagaba yaabo aniga oo kale dee nin afrikaan oo maanta kuntun jir gaadhay wax loo yidhaaha waa dhallinyaro caqli maaha brim minister rada ingiriiska oo kale iyo kanada iyo madaxweyneyaasha maraykanka afartan jinaar lagu doortaa war nin soomaaliya o kuntun gaadhay ama kaba weyn waxa loo yidhaaho waa dhallinyaro xaq maaha laakiin ninkaasu waxa uu qabtay runtii waa wax taariikhda soomaalidana gelaya waa nin istaahila in la taageero barnaamijkuu la yimaado iyo marba siduu wax u qabtana dee taageeradu ay ku xidhnaato haddan laakiin dee waa warkaa laga yaabo siduu meesha uga soo baxay iyo sida war ciddii kalee doonaysaa siday doonaysaa u fasiratee cid reer sool iyo sanaagii cayn u dhashay oo khaatumo ah war arintaasu war qofka ibni aadanka barashaa kaaga filan war ninkaasu warkaa ma odhan karaabaa kaaga filan intaadan haw ku odhan oo la boodin war warkayga ma aha nin yidhaahana ma ihi kaana intaasaan kaga baxay qdksoobaaykiidsabab edajintaasu waa maamul khaatumo ah ama dadka reer soole iyo sanaag iyo cayn ay leeyihiin war hadii aan wada hadalay oo hadal noo bilaabmay ee somaliland war hadaadan adigu diyaar ahayn oo maamulku ma uun ahat e uh, fooqa axmed cabdiguray ku shirta ee uh, kontomeeyada ah war maamulka intaa ma noqon karo war maamul dejinta laga hadlayaa waxa weeye war meelahaynba wa somaliland joogin oo xadhadhan ka mid yahay oo boohoodle ka mid yahay oo bilmithaal ballecad ka mid yahay hadda waa inta hadda nooguba dhow war in maamul loo sameeyo haddaan maamul loo samayn war dhowr arrimoodba ma suurta geli karaan war hay-adahan aan ka hadlayno ee mucaawanooyinka bixiya hadday abaaraha tahay iyo hadday mashaariic tahay war meelaan maamul jirin nabadi ma jirto war odayaal marba ciddii timaada lasoo kiciyo ee geedka qurhacaa hoostiisa intay yimaadaan ka baana war cidi wax inoogu qaban mayso war maamulkaa yar ee markii hore si fiican u dhismay ee buuhoodla ka dhismay oo kalaa loo baahan yahay war annaku hadaanu khaatumo nahayna malihin annakaa u dhisayna war dadku inay iimaansadaan iyaku ay maamul samaystaan oo lagu bilaabo guddi war shuruucda dowlada hoose iyo maamulka degmada ama tuulada ama magaalada waa la yaqaan war maamulkaan leenahay hala dhiso war huruu barnaamijkaiyaga uga yahay khaatumo war shirarkaa noogu dambeeyey ee ballecad qodobka noogu weynaana arrinta nabaduu ahaa qodobka ku xigaana inaynu is-diyaarinno oo xagga amniga iyo xagga maamul dejinta oo aynu ina kuleenahayna inaan ka, -ka howlgallo war nimankan qowlalka ka xunbaynaya ee leh khaatuma nama matisho war iyo ku maamulla karti ay ku dhisaan iyo caqli ay ku dhisaan ma leh war in dadkaa ilaa taleex ilaa xudun ilaa boocame ilaa inta hadda meel lanalagu khasbayaa ma jirto war xitaa diyaar baanu u nahay annaka iyo soomaliland inaannu isku fahanno oo hadday waxaanu noo sii socdaan oo arimaha qaarkood aan ka heshiinno waryaka laftoodu xitaa meelahay joogaan inaannu maamulkaa ka dhisno war iyaku maamul aanu hadda leenahay wuu shaqeeyaa oo kolli uun dadka cashuurta lagaga uruuriyo waxaan umalaynayaa laas caanoodunbuu jiraa war meel kaleoo maamul ka jiro ma jiro annagu taasaannu aragnaa danta iyadana inay tahay haddaanan maamulkaa dadejin oo xaggaa aanan ka samayn ama ayn dadkaasu samaysan oo iyaku ayan barin inay is-xukumaan war iyakaa isxulanaya war hadhow intay noqon lahayd saddexda dhardhaar markii shir loo baahdaba saddexdii dhardhaar hala raadiyo war hadda kuwaasaa noqon kara kuwa hawsha qabanaya war hadda dad dhallinyaro ah oo rag iyo gabdha ah yaa kasoo dhexbixi kara oo liadershibka loo baahan yahay yaa halkaa inooga bilaabmi karta oo ka abuurmi karta war maamulkaa sanad iyo laba iyo shan sanno kabacdi in wax inooga soo baxaan oo aynu innaku isxukunno wey waxaanu annaku rabnaa war dadkan leh somaliland bay daaddajinayaan waxaa ugu yabaq badan kuwa somalilan mushaaharka ka qaadanaya ee cuqaashaah ee simada ah ee meelahaa jooga ee yabqaya weye kuwa maamulka diidaya ee haddana leh somaliland warbalyaabkaannu aragnay war bal ninku masruufaya oo haddana aada leedahay waa kasoo horjeedaa dee waa xujooyinka ina haysta laakiin maamul dejintaa iyo ciidama gacanta nabada inoogu qabta oo aynu ina ku leenahay oo boliisa oo sirdoona oo daraawiisha war ina kaa ubaahan war ina kaa ubaahan waxaanu rabnaa intaan shirirkaa la teginna haddii lagu yidhaaho dee waaba kugu wareejinaynaa maamulka ee waa kae maamulkaad sheegaysaan ma afartanka iyaga jooga axmed cabdiguray fooqiisa dhex fadhiyaa maamulku noqonaya mise markaasaa yagleel la gelaya oo la odhanaya maya haddaanu markaa dhisaynaa wurey wax aqli gala oo waxan fahma hadday rabaan ha ka doodeen laakiin ninaan isagu oqoon oo <mallari> magiciisa aan qori karaynin waroy ummadan ma hor joogi karo ma odhan karo anaa aayooda ka talinaya war kama talin karo war kuwa daba joogaana wuu madalufinaya wuu luminayaa war danteennu waxay ku jirtaa magaalo kasta iyo tuulo kasta iyadu inay dadka maamulaya ee xukumaya xulato war kuwaa saa biri ka maalin degmada iyo gobolka iyo tadhexaba u gudbi kara war mas-uuliyiinta aan rabnaa ee xilkaska ah ee la bartay haddaad neef irmaan magaalo gaysaaad iibinaysa waa la shirrabaa war cid la shirrabaa loo baahan yahay sida lagu shirrabayaana waa inay maamulkaa hoose soo maraan war nin urdaya oo leh anaa hadda ka imi anaa ingiriiska imi maraykan ka imi ama imaaraadka ka imi oo haddaan rabaa in wasiiraan noqdo ama xildhibaan aan noqdo war waxaa ka dowr badan kaasu inuu dalka yimaado degmada ka bilaabo isagaa loo baahan yahay maanta kaalay anaa wax bartay anaa maamulka aqan dee kaalay dee ha sugin inaadse soo taagto oo tidhaao anaa wax walba markaa raba arinta maamul dejinta iyo nimankaa somalilan haddiiba aan heshiino war dee weelkii loo baahnaa waa inuu inoo diyaar yahay war haddaynan weelkiiba uusan inoo diyaar ahayn waxaynu sheegaynaa waa laynagu qoslayaa waxaynu nahayna waxay noqonaysaa nin foosta uun salka ka go-an biya raba inuu ka buuxiyo war maamulku waa salka aynu u baahannahaymaamul dejintaan ka hadlaynaa nabadgelyada iyo amnigan ka hadlaynaana waa kuwa war hadday laas caanood ka baxaan haddaadan adigu maamulkaagii diyaarsan oo kuwa hadda jooga wixii kaa anfacana aadan ogeyn kuwo kale oo khaatumo ah oo danteenna iyo shacbigeenna u adeegaya oo siyaasadaa cusub fulinaya hadaadan diyaarsan dee dadkan wsa waxay ku hadlayaan waa waxaan beri ka maalin inan dhaqi doonin taana intaas kaga baxanaad bamasataay mudan madaxweyne su-aasha ugu danbeysa ee aan ku weydiinayo amaaan kula wadaagay waxay tahay waxaa jiray group layiaado g en ooaad kumadda khaatumo iyo halganka deegaanadan aada waqti badan soo wada qaadateen hadda waxaa jira khilaaf aada ku kala aragti duwanaateen wadahadaladan sida dee ay shaaciyeen markaa madaxweyne maxaad e, groubkaas kaaga qorsheysan ise ma jiraan wax khilaafoo idiin dhexeeya war khilaaf waa wa noo dhaxeeya nimankaasu inqilaab bay isku dayeen shir bay nairobi ku qabsadeen waxayba tuseen shirka nairobi inay awooda ugu saraysay khaatumo iyo ku yihiin iyakaa yidha annakaa magacaabayna dadaanu ku kalsoonnahay oo wadahadallada tegaya hadda waa wadahadalla kuwaa g lnaad ku sheegayso ayan rabin maantana rabin maalintaana rabin waxaa xigtay in toddoba nin baan u dirsanay wadahadaladaas magaalada la yidhaao cabdisababa todobadaas saddex iyakay ahaayeen wadahadaladiibay ka qeyb galeen way noqdeen warbixintay la noqdeen waxay noqotay wadahadallo fiican baan gallay arintuna meel fiican bay noo maraysaa waxa noo xigtay in ay miidiyada warar ka sii daayeen oo iyadoo qoran oo inqilaab cad ah oo ay leeyihiin waxaanu rabnaa in wadahadalladaana la joojiyo xamar howlaheedu inta ay meel ay salka dhiganayaanna aan arimaha kan lagaba baxo uray nimankanu ama kuwooda hormoodka ka ahi xamar bay hungureynayeen haddana xamar bay joogaan haddadanaynu joognana xamar bay joogaan waxay raadinayaanna wasiirnimo xamar ah waxa ay isu keeni kari waayeen isagoo wasiir halkaa ka ah ama baarlimaanka kamaba noqon karaane dad kalaaba loo xulay yo haddana arintiisa khaatumo iyo aayatiinka dadka badan ee dhulka ku nool uu si nasteexa uga qeybgeli lahaa kama ay qeybgelin fidmay galeen qabaa'ilbay galeen culimay la hadleen isimay la hadleen tolla ayaybay yidhaaheen dad badanoo dibadaha iska joogayaan war badan haal aan hayna waa duufsadeen war meel noo bed qabta oo nimankaasu noo dhaafeenna ma ay jirin lacagihii dadkaajaaliyaduhu uruurin jireen bay is-hortaageen qaarkoodna iyo ku isticmaaleen war nimankaas niman odayaala yaa yidhi waa idin dhexdhexaadinaynaa wakhti badan baa lumay shirkaa laysugu imanayo jabuuti ka hor baannu jeclayn in laysu yimaado dee waxay ku mashquuleen arimahan xamar yaalla ilaa xamar ama ay ka quusanayaan amaay wax ka helayaanna niman usoo faaruqaya oo u imanaya oo usoo bambaxaya inay wadahadallo galaan oo garowshiya hadday bixinayaan dee lays dhagaysto haddayn garowshiye bixinayno leenahay annaka awooda lehna min ayna lahum awoodda ay sheeganayaan dastuurka kuma taallo oo bulshoweynta khaatumo intay shireen uma dhiiban oo annaku intaanu isaga nimi kuma aanan hoshiin niman iyagu hadama uunahaa nimanuu g ilaan ahaan jiray ciidamo kale oo badan oo aan weligood khaatumoba noqon wey waxa ay urursadeen cid allaale ciddii mucaarad khaatumo ku ahayd kuwale waxaanu nahay muxuu ahaa badbaadada khaatumo kuwale waxaanu ahayn maaqaan badbaadada khaatumo wadan gudihiisaiydibadihiisaa waa lagu sheegaa kuwo qabiil mataxan u socda war intaba wawaa galeen wararka uun la sheegayaa nimankaasu ilaa haddana hawsha waa wadaan ibriiq bay ku addimayaan dantoodii xamarna xamar bay u wada joogaan annaku haddii odayaashaa is diray ee yidhi wanaagaan ka xigno annaku diyaar baanu u nahay wadahadalkooda laakiin soomaalidu waxay tidhaahaa inta dhiciskaa layidhi inta midida loo soo siduuba baktiyaa waray arimo aan sugi karayn bil iyo laba iyo saddex tii ay ku talinayeen ee ahayd waxaanu rabnaa inaan la wada hadlin ilaa xamar aanu ka quusanno de tii uunbaa hadda socota haddii ay ay noqon weydo shirka jabuuti wada hadalada ka hor in laysu yimaadana war annaku waa ka tashanaynaa waxaanu ka yeelayno ma sugayno waana ka tashanaynaa aad baa umaadsan tahay intaas waxaan kusoo koobaynaa barnaamijkii aanu la yeelanay madaxweynaha maamulka khaatuma rofesor cali khaliif galayd oo dadka uuga jaalisaarayay su-aalo fara badan oo dhawaanaha laisla dhexmarayey barnaamija waxaadla socodsiinayaanigoo askariya maxamed ciise wadani oidii daadahinayeyiyo cabdirisaq alahaar oo isaguna kamaradanoo hayay dhammaantai hadaanabahda t vga somal waxaand kaga tegeyna asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu